madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Eedan oo weheliyay madaxweyne ku-xigeenka mudane Axmed Cilmi Karaash ayaa kulan muhiim ah la qaatay wafdi ka socda beesha caalamka oo hoggaaminaya danjiraha qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan oo ay ka mid yihiin xubno ka socda midowga Yurub, midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Kulanka intuu socda ayaa waxaa looga hadlay doorashada Soomaaliya ku soo foodlay 2021, amniga deyn caafinta Soomaaliya iyo dhammaystirka dastuurka ku meelgaarka ah. Madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Eedan iyo wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay James Swan ayaa si wadajir ah ugu warbixiyay muhiimadda kulanka. Madaxweyne Eedan ayaa ugu horreyn tilmaamay inay ka wada hadleen dhowr arrimood oo quseeya horumarka laga rabo in laga gaaro dhinaca siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha dalka. Wafdi uu hogaaminayo SRG-ga Mr. Ambassador James Swan iyo EU delegate African Union and IGAD waxaan halka kula yeelanay kulan madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada qayb ka mid ah. Waxaan runtii uga mahadcelinaynaa kulankan maanta qabsoomay oo aan uga hadlaynay dhowr arrimood oo quseeya dhinaca horumarka la rabo in laga gaaro siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Wuxuu ahaa kulan aada u wanaagsan oo aragtiyo badan aan isku weydaarsannay sidii loo dardargelin lahaa, horumarna looga samayn lahaa arrimaha hortaagan in ay dowladdu Soomaaliya ay hore u dhaqaaqdo. Runtii waan uga mahadcelinaynaa kulankaas. Wadahadalladii waxay ku soo dhammaadeen si wanaagsan oo ugu horeyso sidii loo dardargelin lahaa. Wakiilka qaramada midoobay Soomaaliya Mr. James Swan dhankiisa ayaa sheegay in kulanku muhiim ahaa. Kulanka ay wada qaateen wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Eedan uu ku dhammaaday jawi wanaagsan, isla markaana ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo badan, waxaana wax ka qabashada kuwaasi oo ay ka mid yihiin doorashooyinka Soomaaliya ee sanadda 2021, dhammaystirka dastuurka meelgaarka ee dalka, arrimaha amniga, la dagaalanka waxa ugu yaray argagixisada, maamul wanaagga, doorka siyaasadda ee haweenka, sare u qaadidda dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashada. Waxa uuna intaasi ku daray inay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan ururada bulshada rayidka ah, dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta. This would entail efforts to ensure good communication. Maxamed Roraye, telefishinka caalamiga ah ISAHAN, magaalada Muqdisho.